قري AK-47 اه او شن AK هيا مدح الله وقبتي كدب حالو امري وح الله الله وحي او هاي انو ديبو موريان جيري اهبا او تشتنين كي اويد اها اي يوتيوبر كاها اي لاس عانو تيجي اما كسوك نهال كاسي مجي عيسى مسيبه دني كاسي كو هبستي موقالة سرطة هيا لغو دوري حوكتا سرطة هيا هال كاسي كسو بحيسو هال كيبو امين كو كسوك ياي هال كيبو افر حدي maxaa laga qaatay lacagta laga qaatay adeegtii halkay dhantahay taleefannadii laptopyadii imaarada kaamirooyinkii laga dhacay ninka odayga ee jabhadu martidu ahaa furatay furatay ee baabahaa u shiday xaaladiisu waa sidee halkan ayaa ku qaada dhiga doona ilaahay muqaalka daa waa muhiim muqaalkan muqaalkan waa muhiim ka hari weeyday way ku haysataa jabhad lama maciin bidee ka joog warka joog biiqad lugaha la galeysa in badan baan iri in badan baan iri muuqaalka dhameysa ilaa iyo dhamaadka war intaan garanayna way dhaaftay muuqaalka maantay waa mid cajiib ah meelaad cir ka filaysay ceeryaamo ma kaaga timid ninkii ama raggii yuutuubarada ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey booqanayay magaalada laascaanood ee banaanada loo buuxay oo loo tubnaa maxaa ku dhacay ceebta iyo fadeexadda mid ka mida dhallinyarada yuutuubarada ah ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago taleefan ma leh labadii taleefan la qaaday kombyuutarkii la qaaday kaamirooyinkii nin baa la furtay jabhad markaan ka digay ee aan lahaa war jabhad la iskuma aamino war jabhad lama aado war jabhad waa halis warkadda war halkaad iska joog ha u imaan ha soo raadsan warkadda jabhad baahan way ku furanaysaan lahaa muuqaalka waxaa codsanayaa waa muhiim in la qaado oo meel walba la gaarsiiyo meel walba in la geliyo wey nabaraad filaysi naxrin malahani soomaalidu tiraahda nabarkii aan filayey ee jabhad aan ka filayey ee ku sawirtii beriya socsocodkii banaan tumnaashihii wuxuu ku soo biyo shubtay in la isboobo oo la isdhaco waxaan codsanayaa muuqaalkan in la sii faafiyo xaqiiqo production channel youtube iyo bejkeyga gaarka ee cumar cilmi ayaa si toosa nooga daawanaysaan inta aanan guda gelin barnaamijkaas waxa weeye dad badan baa isoo weydiiyey halkee ku maqneed halkeed qabatay maxaa kugu dhacay war sidee wax u jiraan war ma soomaaliyeey dadka igu xiran ee saaxiibada ahow horta wax kale kuma maqnayn bulsho aan jeclaa in badan inaan u imaado oo dadkaygii ah oo dhiiggaygii ah ee maaragtaa aan doonayay inaan mar uun booqdo ayaan dhexda ka galay soo dhoweynta qada sharafta casuumaadaha kala duwan booqashada asxaabta waxa weeye bariidinta hadda nin reer hargeysa noqday oo reer somalilana waxa weeye intaas baan ku mashquulay muuqaal intaa baan usoo duubi waayey waxa weeye mashquulkaas baaxaddale baan galay magaaladii hargeysa ee qarisay dadkii maaragtaa saaxiibada ahaa ee ehelka aanu ahayn ayaa maaragtaa ku mashquulay maaragtaa arintooda iyo maaragtaa jawi la qaadashadooda iyo saaxiibtinimadooda iyo booqashadooda iyo wanaagooda ayaan ku mashquulay intaa baan ku maqnaa magaalada hargeysa ma dhaafi weli gobolladii faraha badnaa ee somalilan gobolladii faraha badnaa ee aan ku taamay mar uun inaan tago waxa weeye weli waa ii dhiman yihiin gobolkii ragga ugu horeeyo dad dheer dadka ugu badan xadaariyiintii maaragtaa bulshaawiyiinta halkaa bay joogaan caynaba maaragtaa oog dhulkaasoo dhan waynoo dhiman yihiin dhanka gobolkii cagaarnaa gabeley gobolkii saaxil gobolkii fooxa iyo maaragtaa cuudka ee saneed wuu inoo dhiman yahay howlo badan baa inoo haray dhanka maaragtaa waxaa inoo dhiman gobollo badan oo bariga galbeed ah waanu tegi doonaa insha allahu tacaala intaa arrimahaasi halkaa baan leeyahay saaxiibadii igu mashquulsanaa ama la yaabanaa aamusnaanta aamusnaa waa intaa waa kalgacayl iyo maxabad dadkaygii aan dhexda ka galay u tegi
ما دام مدة عن مغنا ذاتك انتو يبدا هوا ذا اسكبرني وحاوة ايه سوغو انا اكساناني ارمها مارتا بانو مشغول سنا وانا نصو الله ابتي هدا ولو اسكبديه عسو ماذا حل والبساعة والبنا ان مشغول كرو وانتا يبدا الله ذكرنا وصو صعدا واتهي هل كهي نوجوك تتا اهن نمو لالي سيميد بانا هايو ذاتك سيلي جوغو كول ولا عاد أربعها سؤال صاحب هذا سيدا جاركا يسوع رادين يلا يا بناءنا وحبا صدوا بنين أما أنا صدوا مال مهن إنت أبان لي متكم هذا صاحب بدي أما نمن كيدا نيرا لها أفكو حقل يا شاها يوتيوب رادا لها مال بي وجود بي قار بلن بابوكنا إلى سعنا ولا كم لها كوي باقي ما جيس وقت يا شيخ دونه dad badan ba yiraha arbaabin ilaahay haa ay bastro laakiin ku waa dhacan yahay ninka saaxiibka ah waa dhacan yahay ninka youtuberka ah waa dhacan yahay gurmad buu baahan yahay maanta waxa wala soo dhaweeyay banaanka loo soo baxay bulsho lacag la luushaba la siiyay dad baahan yahayeen way soo dhaweeyeen waxa way magaalada laasku tagay mooryaan jirri oo dhexda ka galay mooryaan jirri ah ayuu dhexda ka galay maba aaminsana ninkan baa idin difaacay ninkan baa maarta idin dakanoobay oo qaranka Soomaaliland dagaal la galay oo idin ka jabhada idin hiiliyay ee xurmeey ma ayan isdhihine laptopyadii taleefannadii waxa way kaamarooyinkii wixii agab ahaa oo ninkaasi watay ee banaanka u yiilay waa laga dhacay oo waa la furtay waana la gacan mariyay baabahaana loo shiday qori baa dhakada laga saaray qori AK-47 madaxa laga saaray habeen madow maleeshiyaad baa u tashay saqraamiin ah waa ninkii qoriye ku qabteen waxay ku amreen inuu wuxuu hayo dhiibo waxay ku amreen inuu akoonkiisa furo wixii marka lacag ahaayo kaasha uu watay ninka uu kaamarooyinkii laptopyadii taleefannadii intaba ninkii odayga ahaa waa laga dhacay waa la gacan mariyay waxa weeye ninkii odayga ahaa wax walaalo wixii uu wato muuqday halkaaba looga farto looga dhacay wuxuu isiri dacwo oo dacwey taleefannada loo soo diray si kala loogu hanjabay ninkii odayga ahaa waxaa dhacday inuu halkaas ku noolaan waayay oo farxado magaalada Garoowe ayuuna u farxaday dhanka ninka odayga ee martida ahaa ee jabhadu qabatay ee kooxda jirriga ah ee Mooryaanta u tashatay ee jabhadii uu maciinka bidayay ee uu islahaa oo shalay baad u heelisay ha ku wanaajiyaan horta umaysan hanbeen oo dhibaato xoog leh bay gaarsiyeen daqiiqado ka hor qoraal aan soo dhigay halkan waxaan ku sheegay reer Soomaaliland hal hal dollar iyo shan dollar iyo طبعاً طبعاً كما أقارنا كيش لنا عايي كيش لي درية دقيمة هل أوقفي كويش لي أوقفي ذبك وانا قبضاً اي دولة نمال صاحب كلا يسو مالاً ما انتي كمو يرسن كرني دبات تبا كبدا على كو وقعل كمودي كو وقعل كمودي مسيبة لي دحل أوقليين وحاوي كمو في يرسن كرني ما هو مالتا ما هو عرورنا العاد تابانيري داد كي يودن وحيدين اينو عرورنا العاد اينو سينو وانين دعان وانين لبوبي وحاوي حتى وحال الشيغية رجا غار باسي بوررين لغا دعي قوري مركي مدح لغا يغبتو وحاد هاي سيدي بلو دهو او وحي يودن لغا دعو باسي بور كو مدينيان او مارتا بوك نوت كو مدينيان لعاك كو مدينيان خرش كو مدينيان اكون كي وحي قوله كجروه وداها lagu deymayo laptopkii taleefannadii kaamirooyinka inta waa laga furanayaa waa marka jabhad maciin bido oo garab noqoto waa cashar ku qoys qaadasho mudan waa waxaan ogaa waa waxaan in badan ka digayay waa waxaan lahaa war ka jooga war dhiiqaad galeysaan war ka daaya war xaalad halisa waa ku jirtaan warkee adigan idaawanayo qaybta hoose nagula wadaag haddaba youtuberkaas kuma noqon karaa magaciisa qaybta hoose nagula wadaag oo ku xus
وهدي آد أديكو أكتهي أما آدرين سنتا يوتيوبر كاسيلا داعي مجي عيسى وقت جاشي يدونو إسجا مقال صدو يدونو إسجا شي يدونو مصيبة يكو هبستي انتا ودا في مايو أدو ما سنتي مقال كان سيفافي وميل في غارسيا نكي جبهد معين بدو نتيجة دي أما وحا أو فيلن كروا هالكاس إلهي يرنتا إحقا نوافجي وامهادل أدو ما سنتي